وعنو ونكسن دمان ولا لها قلبيغا ميل كستو آد كسو غنتيهين كسو دوادا رياكشن كوبن وان ربو إنان كسميو هست عجيب كاه ساعدة كور صوب بحدي شرما مسلح ميدي تيم كودا حنباليو كودا أغوستو رير بودلان لغلية رير بودلان هدي اينو نهي بهادا قوة حوار كتيوب وحان اذين لين هاي حنباليو نبدينا إلهي هادي عدكيو midni madina ilaahay ha idin adkeeyo waxaan idin leenahay inta aad jirtaan intooda kale oo 10 jibaaran oo 20 jibaaran oo 30 jibaaran nabad naxariis iyo wada noolaansho ku sii jooga ayaan idin leenahay dhul walba oo Soomaali ay leedahay waxaan jeclahay oo aan jecelnahay in nabad uu noqdo in nidaam ii kala dambeyn uu yeesho in dawladnimo ay ka hirgasho in uusan xaalka ku dambeyn in xirxir la nagula ooto la yiraahdo anaga reer Hebel ayaan nahay oo calankan ayaan leenahay calankaas buluug ah ayaan naga badan heestan waxa ay daaran tahay sanad guurada Puntland oo ku beegan 2 Agoosto fanaaniin badan ayaa heeso u soo qaaday waxaa kamid ah socdaal waxaa kamid ah Sharma Boy, Maslax Mideeya iyo fanaaniin kale. Dhammaantoodna waxay amaaneen dhulka udugga ee Puntland waxayna garab istaageen dhammaan hormarrada dhulka ka taagan. Dadkuna waxay ku wacyigeliyeen in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda la xiriira ilaalinta nabadda. Nabad ayaa naas la nooga leh. Nabad ciyaar ma ahan. Nabad inay wax tartana qof walba oo Soomaali ah maanta uu ogyahay. Nabad in la'aanteed aysan nolol jirin qof walba uu ogyahay in magaalooyinka Soomaaliyeed oo dhan tuulooyinka Soomaaliyeed deegaanada Soomaaliyeed ay nabad noqdaan Ilaahay ayaa ka baryayna maadaama reactionka aad uu kooban yahay erayada culculus ee ku jira heestan ayaan idin dulmaraya kadibna fariin kale oo Sharma Boy uu soo jeediyay ayaan sii gudagali doonaa iyo dad badan oo reer Puntland ah oo markaasi u diyaar garoobaya habeen dambe in ay ka qayb galaan showga loogu dabaaldegayo sanad guurada Puntland. Puntland never lose, never die. Dhulka udugga bahdi reer udugga. Dhulka udugga bahdi reer mudugga. Bari ugudu buuhood le durba calanka babada cirka surba. Burura dadkaygu kor u booda deewa maalintay burrayeen dhammaan reer Puntland. Reer Puntland oo dhan maalin gaar uma ahayn maalin Soomaaliyeen oo dhan ay ku taageersan yihiin reer Puntland horumarka ay sameeyeen. Reer Puntland oo dhan gaar uma ahan waa maalin Soomaaliyeen oo dhan ay ku taageersan yihiin walaalaha Puntland ee nidaamka ay sameysteen. Puntland tagtay iga dhaaf buuqa. Agosto kooda Agosto waa ayaan umadeena midaysa waa ayaan farxadeeda la aygto waa ayaan ila iskeena la daaraa kooda Agosto Puntland u saar salaam way istaahilaan kaalay soo salaam abaalkay galaan waa lama filaan waxay noo falaan hawada ay lulaan Puntland waan u jeclahay adduunka dhammaan calankaygan u saaray salaan madaxweyne dani libaax degay banaan madaxdeeda way u qalmaan amaan maslax iyo Sharma waxa ay muujiyeen in ay maalinkan si weyn ugu diyaar garoobeen iyaga iyo faniskooda waa maalin aad ay wada faraxsan yihiin dadka gobolada Puntland ku sugan waa maalin guul u soo hoyatay in nidaam iyo kala dambeyn la sameeyo waa maalin sharaf iyo karaamo ku dhex leh guud ahaanba ummada Soomaaliyeed dhexdeeda waa maalin cadaan iyo madow arab iyo cajab ay aad ugu hambalyeeyaan reer Puntland maalinkan qiimaha badan ee taariikhda galay Puntland waxaan leenahay idinka horumarka Ilaahay idin gaarsiiyay uga faa'iideeya qaybaha kala duwan ee ummada Soomaaliyeed kooda dhiban faa'iidadu waxay tahay hannaanka aad horumarka ku gaarteen inaad la wadaagtaan maamulada kale Sharma ayaa dhinaca kale wuxuu soo shaacbixiyay in isaga iyo tiimkiisa ay diyaar u yihiin habeen dambe waa inoo habeen dambe ayuu yiri dabcan show ayaa jiri doona oo reer Puntland ay ka wada qayb gali doonaan mas'uuliyiin iyo madaxba
أنا قرت بدلًا ويلي ما ننتجن لكن وحنجي على هاي أنا تقو جروة سوير أهان وأنا هيستا مجال هذا يقرح ذي ذا يجوي كذا سدوك على بوساسو ومجال هذا قرح بدن جوي كذا ودقين أصحاب بدن أيان هلك سكول أي هاي ويلي جي بدلًا ما ننتجن لكن أنا تقو وحنجي على هاي هرجيسة أنا تقو وحنجي على هاي برعو بربرة بورما ملك استا ولك سماليت كم ذا أنا تقو وحنجي على هاي كسمايو حاجة بيدبو هيران جوهر أنا عيال مقدسة أنا هاي أدبا أجعله إن ما لبده ذلك كم إذا الصمر حيا لأن سياسي مه وحنا هني لأن يرى وذلك سجعل وذلك سجعل ضد كنا سياسة يا لوجوك الفوجين يا ما هنا ضد الصوماليات وضد الصوماليات أو ولا لا وضد الصوماليات أو سجعل وضد الصوماليات أو مركز تاع جعل هرمركة نبدأ لكن لو دي الدنيا هاي أدول قرصان oo ilaahay oo arkayo ay u diidan yihiin laakin Soomaaliya mar uun ageed ay dib isugu taagi doonta maanta dhalinyarada Soomaaliyeed intooda badan waxay fahmeen halka cilada ay ka jirto in qabiil qabiil u soo xubakeenin in maanta dalkaagu aad burburisaa af aad ku burburiso gacan aad ku burburiso walaalka oo aad disho diin ku dil qabyaalad ku dil fikir kale ku dil wax inay soo kordhineen maanta wiilka ku nool Muqdisho kan garow ku nool kan Jabuuti ku nool kan ku nool Hargeysa iyo Barbara wiilka Soomaalida jigjiga ku nool kan Baydhabo ku nool si isku mid ah ay u fahansan yihiin in mustaqbalkooda aysan si lumin karin sodan jirka maanta Koonfurt iyo Bartamaha Soomaaliya ku nool labada waxa kama sheegi karo cabsi ayuu ku nool yahay goorma wax lagu dili doona wax maad halaysay inta dagaal ka baxda ama lagu ugu dhaga waxa soo dhana in aan ka bixi doono war rajeynayna mar labaad iyo mar saddexaad waxaan doonayaa in halkan aan uga hambalyeeyo walaalaha reer Puntland oo aan dhaho caafimaad nabad jawi degan xasilooni iyo amniba ku dabaaldega munaasabadanteeda kalena Puntland oo ka dhaqaaqday meesha ay joogto ayaan rajaynaynaa in ay gaarto meel ka wanaagsan insha Allah ta'ala hambalyo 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 muqaalkan hadii aad dhameystay si share garay like ta share ta iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana naga ilaabin markastana waxaan u mahadcelineynaa daawadayaasheena ku xiran guuxa wararka tube oo sharaf iyo karaamo aan u hayno muqaalkan kan xiga nabad iyo caafimaad inaga oo qabna ayaan rajaynayaa in aan dib isugu soo laaban doono